guri cusub, nolol cusub, waxyaabo badan baa isbeddel ku socda. Aragtiyo, dhawaaqyo, caraf cusub, cunto qariib kugu ah, xeerar adag ee dhanka nolosha. Haddana waxaa jira hal shay oo weli sidiisa ah: jacaylka aad reerkaaga u qabto. Hooyooyin, wiilal, xaasas, walaalo, waxaad rabtaa in dhammaantooda ay noqdaan kuwo faraxsan oo fayaqab ah. Waan ku caawin karnaa dunidan cusub aan kula hagno. Si wada jir ayaan ku dhisi karnaa qoysas fayo qaba, iyo adiga oo fayo qaba. Halkan galbeedka dhexe waxaan leenahay maahmaah goorta caruurteena ay habeenkii seexanayno. Habeen wanaagsan, hurdada iska xiji. Ha u ogolaan in dhiiqda ama kutaantu ay ku qaniinaan. Waxaan iska dahnaa innagoo aanan ka fikirayn xaqiiqda micnaha oraahdaas. Dhiiqle ama kutaanta ama bedbugs waa cayayaan yaryar oo quuta dhiigga dadka, inta badan dadka markay hurdayaan. Waxay qaniinaan meelaha jirka inta aad hurdaysa aan daboolnayn, sida wejiga, qoorta, garabka iyo gacmaha. Dadka qaarkood qaniinshada kuma soo toosaan, laakiin waxaa jira dad kale oo qaniinshada jirkoodu diido oo dhacda inuu jirkoodu bararo, casaado, ama cuncun ama camaamasho ay ka qaadaan. Dhiqliga inuu qofku uu arko way adag tahay, maxaa yeelay waa wax aad u yaryar oo waxay jecel yihiin in maalinkii ay ku dhuuntaan meelaha geeska sariirta. Dhiqliga qiyaasta ballacood wuxuu la eg yahay sida kaarka deynta, oo waxay isku qarin karaan oo ay ku xaluulan karaan meelo xaqiiqdii aad u yar. Inta badan dadka halka ay seexdaan qiyaastii 8 feet ayay isu jiraan, waxaana laga heli karaa birta sariirta, halka la isku tole ee marada sariirta, sanduuqa joodaraha, iyo birta sariirta ama madaxa sariirta, meelaha ay ka jabsan yihiin. Haddii gurigaaga ay joogaan dhiqle ama kutaan, waxaa dhici karto inaad aragto meelo dhiig leh ama dhaxal dhiig u eg ee joodariga ama firaashka. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad aragto cayayaan casaan uu ku jiro meelaha buuqsan ama meelaha tolmada maryaha ama meelaha ka buuqsan ee albaabka birta, albaabka ku wareegsan, ama daloolka korontada. Oo waxaad dhici karta inaad uriso ur dhidid sida wax kale u uraya. Dhiqliga waxaa laga heli karaa guryo kasta ama dhismo kasta, si kastaba nadiif ha u ahaado. Waxay ku dhuuntaan shandada ama boorsooyinka iyo dharka, oo si sahlan ayay meel walba meesha kale ugu safraan. Haddii gurigaaga dhiqle aad ku aragto, waxay u badan tahay inaad u baahato dad xirfadlayaal oo ay hawshoodu tahay in dhiqliga gurigaaga ay ka saaraan. Laakiin waxaa jira tallaabooyin adiga aad u qaadi karto. Alaabta gurigaaga dhextaada iska nadiifi. Hufaha ama vacuum ku nadiifi geesaska, gaar ahaan meelaha sariirta ku wareegsan, meelaha boqoboqa guriga iska xir. Joodariga sariirta iska dhaq oo kuleyl sarreeya ku qallaji. Dabool joodariga iyo sanduuqa joodariga oo kor wax uga dabool. Dhiqliga ama kutaanta sariirta cudur ma faafiyaan, laakiin waa wax dadka dhiba. Qoyskaaga ka badbaadi adiga oo gurigaaga ka raadiya dhiqle ama kutaan, iyo marka aad heshana gurigaaga aad ka saarto. Caawa si wanaagsan u hurud, oo ha ogolaan in dhiqliga ama kutaanta ay ku qaniinaan. Wada jir uga wada shaqaynaynaa si aan u dhisno qoysas fayo qaba iyo adiga oo fayo qaba.